السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نسحبت وسلامتين ميل والبو دوني دا في هذا جوكتان ومركا لي ولكن حنفي حاج محمود وإذن كلا هطلعي قناني ميديا فضلا هدي اتشانل كيكا كو عصبت هاي سبسكراب كا لبكو سي وشير كلا داف انو لاي قناة لعكو سي نمبال كا اما ديقال كو قرال كنو كومنتي كن هو داف وان ديري كلينينا هدي اشالي ندابن جرتي سبسكراب لان فضلا ما انت سبسكراب كي انو سار اديقو ما سن قنبالي لكنا فرو سي اي كسو قاران مخار والبقان سو كلينو اسكو سو نقطو عن او ناكسن يو فيديو عصب فيديو كان وحان او هدلي دونا محا اسلو اه صاحب تني مدى قيبت كوات وان سو خادن انتم وحي نقل نمتا قيب طلبات قيبت كوات جبدي ريم مركي لوريسانا يوحي اساس او قلقتي افر شيء صداقه اما صاحبتي ماذا محيط تهي قف كبرك او غوريس وا انو صادق يهي وفي يهي مضحي يهي معطي يهي تاسو اه رولو انو يهي قف بلانت انك بحين انو يهي قف نفس ديسو كو هوري كار انو يهي يولي بو قف ديقسي اه ما انت خيبت انك هذا انو حيط تهي خيبت انو سو غوري ويدر تهي لكن وانسو غاقابنينا الشيخ اللي يراه وسيم يوسف أو ده شيء دلك إمارات كا أيام كسو جوري إريادان ويعجبين وإريات قروح بدن ومعنى بدن سمين يسو أساقو أو مثال قروح بدن وسمي ساحب تني مدو حيتا مركز وير لو لا حيل الله جسدك وطن جسدك عبارة عن الدولة وحوير أديك جركاي ودن وايب ودن كامل وايب كاغا معنا ودتك دحنول مركز سويري جسدك عباره عن الدوله جيركاغا وحو لميت يحي دوله ديسن سيده سوماليو كلي كينيو كلي ايتوبيو كلي دوله داس مخاي شخه قبطا دوله بركي لوغ دهاي شقوين كاي قبطي وهاي سميسو انت بوانا خانا اوكي هذه الدوله او الدوله داس ينقصها سكان jirkaagu wuxuu yiri dawlad waaye hadana wuxuu yiri wadan waaye jirkaagu hadana wuxuu yiri cibaara aan dawlad waaye okay ka bacdu yiri yanqusha sukan waxa kama qan oo kamaran dad deega jirkaagu wadan ku tilmaamay wuxuu yiri hadana waxa kama qan dad deega okay markaas uu yiri sukan dawlad hada sukanka ama dadka degi laha dawladdaas oo mithal ahaan ugu dhigay jirkaaga wuxuu yiri huwa as-sadiq al-muhib wa saahib ku jecel fiire sida loo cabbiray fiire sukan hadhihi dawla huwa sadiq al-muhib wa saahib adiga ku jecel waay sukankaas cibaarada meesha uu ka soo qaatay okay anta uu yiri anta markaas uu yiri adiga لو لا حيل الله انت بلا اصدقاء يعني عباره دوله المهجوره هدي اديق اذن صاحب باللهين يقفك جعل وحتى هي عباره لو لا حيل الله عباره عن الدوله المهجور عباره عن الدوله مهجور اياتها يعني مهجور وحالي رضا سده الدوله بابا اصلا مجا هاني دول وتاوي شقيني لكن معنى يمونا ما سميس الدولة حرير داخلي اي خارج مدنا مالها ودولة ببرسان دولة غا ودولة ببرسان مركاسو يري تؤدي وظيفتها الحياة دولة داسو قدنيس شقذي هذا نلوشا شقذي هذا نلوشا اوكي قدنيسا اوكي حتى نوحو يري تخلو مع ذاتها waxay dhex galay ama ay la sheekaysanaysa dadka ayaga la mid ah ee dawladda maslaxada isku ku keentay macna okay tadhaku ma'a dhatiha la yam tadhaku ma'a dhatiha la yamliku ahad hawla lkhusli tadhaku ma'a dhatiha dadka ayada la mid ah oo dawladda sheeganay oo kaliya ay lkhuslaysa masalixdi idanta liskiriya markay dhamaatan waa dhamaatay la yamlik hawla dad ma haysto oo hareerihiisa jooga عجيب باي لا حياة فيه مركز ويري فأنت عبارة عن الوطن المهجور هدي هريرها قد ضد جوجن
oo ka farxiyo ku heeliya garabkaaga taagan ku baaniya wax ku sheego ilaah diskuuroon yahay mar walba xumaantaada diidan hadii lagu caynaa adigoo maqan ku xanaaqay hadii lagu dulmay dulmiga aan yeelinin hadaadan haysanin markaas wari inta markaas wari fa anta ibaara aan lugatan mahjur waxa la mid tahay balad laga guuray dadkiisa banamaad guuriyo go'ay ayaa la mid tahay herka uu saaxiibtinimada gaarsiiyo maana markaas uu sheekada uu soo gabagabeeyay wuxuu yiri anta adiga tahtaaj ila sadiq adiga idan waxa u baahan tahay saaxiib saaxiibka muxuu ka tiri karaa mahma kunt ghaniyan mahma kunt caaliman mahma kunt malikan mahma kunt sultaanan mahma kunt caliman inta taxtaaj sadiiq almuxib adiga waxaa u baahan tahay sadiiq ku jecel adigana aad jeceshahay oo jismigiina hal noqdo watan cibaara can addowla ayaa u baahan tahay okay markaasuu laabud an taxtaaj lisadiiqa markaasuu yiri marka sheekada dhan markii la soo gabagabeeyey markaasuu yiri sheekadii dhan waa soo gabagabeeyey horta sadaaqada qof keligiis inuu noolaado waxay soomaalin tiraahdaa keli kiraahiyo waayo saaxiibtinimada wax weyn waayo saaxib waxaa la yidhaahdaa ninka dhibkaaga dhibaayo agtiisa aan lagugu xaman karin agtiisa aan lagugu dulmi karin agtiisa aan lagugu xadgudbi karin naftiisa ka soo qaada nafsadaada saaxiibkaasuun xaqiraad aqoonin nafsadiisa kuu huri karaa haddii ay noqoto saaxiibtinimada mid afka laga sheego carabka laga sheego qalbiga aan jirin waxaa ogaataa saaxiibtinimadaas heer ma gaarsiisano waxaan isku kiin keeni adi iyo qofka aad dhahaysa saaxiibkayga waa maslaxo nooc walba ahaato haddii ay dadka maslaxa iskugu yimaadaanne ama shaqo ama mudca intaba haddii ay dhammaadaan ayaga isma yaqaaniin nin walba wuxuu leeyahay hortaa hor allah ana hortii hor allah laakiin saaxib lilaahi markii laga hadlayo abuubakar asadiiq radia allahu canhu wuxuu ahaa nebiga saaxiibkiisa khaliilullah ayuu ahaa abuubakar asadiiqa loo bixiyey bilmuwaaqifka markii laga hadlayo oo sadaaqada abuubakar radia allahu canhu markii ay godkii qaarka galeen ciidamada quraysh soo bursanayeen uu godka galay isagoo nabiga sallallahu calayhi wasallam hurdaa qabatay mina tacab daalkii uu soo qabtay markaasu wuxuu sameeyey duleeladii maragta ayuu cubi hal duleel ayuu ilaawey oo godka lahaa iftiinka isugu soo geli nabiga uu hurdo jilbiga nabigana sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku jifay jilbaha abuubakar ayuu ku jifay markaasu wuxuu sameeyey hal god miya laba god miya ayaa dhinaaday wuxuu ku cubana waa waaye cagihiisa ayuu ku cubay markaasaa waxaa soo baxay bahal ama mas ama thucbaan ama afca ama aweeso ama dhiji wixii aa u taqaanid kiyaa khaniinay abuubakar sadiiq radia allahu canhu isagoo xanuunka sunti bahalka gashay xanuunka xanuunka hayo dhididka ka da-aya yaabaysid ilintiisa soo dhacday isagoo weliba diidan nebiga inuu soo qoro ayaa ilintiisa iyo dhididkiisa nebiga khaddiisa ama cankiisa ku dhacday wejigiisa markaasoo furay maalikii abuubakar uu yiri waa xadiis macruuf waa taqaanaa abuubakarne lugtiisa bahalaa cuni xanuuna hayo wuxuu diidan yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam markii laga reebay nebinimada sadaaqada heerkay gaarsiisan tahay bilmawaaqifaa lahaa marka nabiga sallallahu calayhi wasalam waatii la sheegay uu fiiriyey lugtiisa ugu tufay meeshii ay caafimaad xanuunkii hayay iyo dhibkii soo gaaray ka anu inuusanba dhicinbo abuubakar bahalba ma khaniininbe mafahmaysin marka sheekada waa inoo socotaa tan waa qeybta labaad qeybta saddexaad hadda ayaan ka hadli doonaa la soco barnaamijka nabaadiinaynoo